وزير قاشان دقة دولدة فدرالك الصومالية تليا حوق دلك الصوماليات حلبان ذا قرنك الصوماليات تليا قيبتا فرتني سدحات تليا بوليس كدولد قبلات كجبلان تليا هرو قيبتا فرتني سدحات وزير ذا دولد قبلات كجبلان سراكيشا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمانتا شرف وين النوعة دولة قبلات كجبلان أنا بقشو نوجي مادان وزير كعشان دقة دولة فدرالك الصومالية يتريا حوق دلك الصوماليات مدن وزير يا مدن تلي سرد وهذا كسرد وهذا دل كيني ديجان كيني عيد مديني رنتي وحن آد وقفر أحسن هاي بقشدة نقصو قارتين adinkoo baryahaanba socodyo kala duwan ku jiray insha Allah wixii wareysi oo dambe waan is wareysan doonaa marka billahi kariim waxaan rajaynaynaa in sida hadda maxaan ku jiraahdaa ummada Soomaaliyeed abaabulka iyo kicinta iyo dagaalka iyo horumarka ka socdo baan anaguna qayb ka nahay waxaa hortaada fadhiya waa saraakiishaadii xildhibaanadaadii wasiiradaadii waxaan rajaynaynaa inaan maxaan ku idhaahdaayay dalku waa hal dal oo Soomaaliya la yiraahdo oo federaal ah oo isku dan ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku dowlad ah marka wax la kala saarsaara maaha waxaad timaadan dalkiinni deegaankiinni iyo ciidamadiinni iyo aada mas-uulka iyo madaxda u ahaydeen soo dhowaada